Somaliland buu dhaaf badan oo doorayay xubin ka haysa ina garibay siyaasadii iyo dimuqraadiyadii iyo ay waanu qaadanay dimuqraadiyadii haddana sidii ugu baynu dhaqmano xogayaha amniga ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa fariin nabadeed u diray beelo walaala oo dirir colaadeed dhawaan ay ku dhexmartay deegaano hoos yimaada gobolka Sool waxana xogayuhu uu sheegay arrintaasi waa arrin bariyaha baartay soo noqonaysay muddo iminka dhowr jeer oo markii labaad ama markii saddexaad arrintaas ka soo noqnoqdaan waana arrin dalka iyo qaranka Jubbaland Somaliland bidig ku ah ama maxamed dhabartab ku ah inay colaado soo noqnoqdaan horta marka hore ugu horreyn waxaan ugu baaqanaa inay horta dadka walaalaha ahee oo wadaagta ahee isku noosha ahee ceel wadacabka ahee dantu ka dhexaysa meel kala tegi maayaan horta inay marka hore arrimahooda gaarka ah si xilkasnimo aho waxa garanima inay ku dhammaystaan iyagu ayaan horta ugu baaqanaa marka hore run ahaantiina dadka dhan qaranka Jubbaland Somaliland xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah shacabka iyadaa mas-uul ka ah dalka iyo deegaanada iyadaa mas-uul ka ah waxa la isku haysto oo dhan iyada mas-uuliyaddeedii saareed weeye waana arrin ay ku muuqato inay ka gaabisay una loola baahan yahay inay arrimahaas soo noqnoqday xalkeeda mar qura abal asidii ay hoos ugu degi lahayd wax soo celinaya inay xabgaadho ay baadhada looga baahnaa waana ayaan daro in maanta iyada oo diyaanadii iyo qaranka Jubbaland Somaliland gobolladeeda qaar ka mid ah ka socdaan isku horimaado beelaysan inay maanta wax ka qaban weydaan waa arrin nasiib darro waxaan ugu baaqanaa xukuumaddana inay ruulkeeda qaadato inay arrintaas hala ka taagan dhibaatadaba inay naga soo noqona ka hortagto wixii dhacayna iyo waxa maanta soo socdaana labaduba waxa weeye wixii dhacay waa dhacan waxa soo socda baahin laga hortago waana xukuumadda ruulkeedii loogana baahan yahay iyo loogana fadhiyo uguna baaqanaa inay arrintaas ay si mugle uga hortagto arrinta dhiigga daadanaya ee joogsato waa mas-uuliyaddii dalka ugu xisaabnaan weeyaan xogayaha amniga ee xisbiga mucaaridka ee wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xanuunka safmarka ee COVID 19 oo mar kale dib u soo laba kacleeyey waxaana uu fariin u diray bulshada Somaliland waa aafad adduunyada oo dhan ku soo noqnoqotay adduunyada oo dhan maanta banjariyo weeyaan waxya loo geystay inana adduunyadaas ma ka mid nahay laakiin dalka waxaan leenahay shacabka iyo ummadeena Jubbaland Somaliland ku nool waa arrintaas waa xanuun aafo oo caalamka dhan maraya waa wax aafo oo dunida loo soo diray war aynu ka taxadirno waxaan u malaynayaa si fiican oo qurux badan oo wanaagsan baynu berigii hore ugu taxadirnay runtiina de berigii shacab iyo xukuumadba waa la shaqeeyey maantana waxaan leenahay war sidii wadajirka loo shaqeynayay aanu u wada shaqeyno waxaan leenahayna arrintaas shacabku hadib tuuraadaan iskuullada goobaha la isugu yimaado maaskaas waxba inaba yeelaya maaskara aynu qaadano taxadarna qaadan tallaalkana aynu qaadano waa tallaalku wuu fiican yahay tallaalka hal la qaato oo tallaalkaasi adduunyada buu tallaalka wada qaatay aynu qaadano tallaalka kana taxadarno sideynu horena nadaafadeena aynu ilaashano lala shaqeyno laamaha ku shaqadale arrimaha wacyigelinta iyo sidoo kale xogayaha amniga ee xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa sheegay in Soomaaliland waqti xaadirkan u baahan tahay inay ka gudubto doorashooyinka muddo dhaafay waxaana uu ku baaqay in doorashooyinka dambe ee Soomaaliland ka dhici doona ay waqtigooda ku qabsoomaan doorasho wanaagsan baa dhacday si nabadgelyo ugu dhacday doorashooyin waliba inaan aqoono saara bay ahaydo inagu cusub waynu ka dabaalanay taana bisaylka dadka iyo deganaanshaha dadka iyo dadku rabitaanka dadka inaan maasha alxamdulilah rabbil caalamiin uu horseed u ahaa si fiican oo wada jirana dadkii tartamayay xusbiyadii iyo tartamayaashii muraxiin sharaxiintuna si wada jiraho gabcaas ku haysaaba loo galay aan cunfi lahayn oo xagxagasho lahayn marxalada dalku galayna intaa uu dalku galayna waxa way doorasho horta hawshadee laala dhibatada uu leedahay dhaqaala burbur bay leedahay waxay leedahay dad badan xataa qabayl bay leedahay markaa horta gaab badan waa la galay shaqadii dalkuna intaa way gaabinaysay waynu ognahay gaabka la galay maanta waxaa marxaladii labaad kasoo gudubnay maanta baarlamaanka rabay inoo shaqeynaya xisbiyadeenu de waa iyana waa shaqeynaya deeq dowladdu waa shaqeynaya dadkiina waa shaqeynaya insha Allah bismillaahi kariim marka marxalada kale inuu gudbanaayo aanu sugannaaba waa doorashooyinkeena kale oo tii madaxweynaha tii guurtida kuwa inoo doorashooyinku waa sakhays ku karhaya marka insha Allah waxaanu sufilanaa in kuwaas inay nagu dhacaan si habsami iyo nabad inay nagu dhacaan waqtigeedina ku wada dhacaan Soomaaliland buu dhaaf badan oo doorayay xubin ka haysa ina garibay siyaasadii iyo dimuqraadiyadii iyo ay waanu qaadanay dimuqraadiyadii haddana sidii ugu baynu dhaqmano marka waxaan ka rajaynaynaa
in tasoo socotana sidaas si laag yara ay u galo xaqtin laan iyo tartan hufan iyo saal fugu kala qaado xal ugu baaqanaa inaan doorashada si dib ugu dhacin madaxweynaha ugu baaqanaa cid kasoo ku shaqeeyo ugu baaqanaa xisbiyada aanu hanan diyaar baro nahay doorashooyinka inaanu sidii kuwa aanu ogolaan kuwa dabar aanu galno si nabad gelyo hufan oo tartan hufan oo xalaal ah aan doonayna galno xal ugu xasan aan ugu baaqanaa inaan dib doorashadaas muddo kordhin dambe iyo dib u dhac dambe inaan caalamka inaanu ka tirtirno sida caalamka aynu talaabsano si aynu adduunka uga mid noqono wixii kaloo dhan waynu dhammayna laakiin weli kuwaasaa inagu rabtaa kuwaana waxaan ku jeedaa inuu ilaa ka gudbi doono insha allah bismillaahi kariim xariir koosaar star tv hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland